Nakikis ko kay Nan is magalayo. Pusho wa kulmiya, kulmiya wa kulmiya. Tasbi haakim katalada Somaliland haye ee kulmiya ayaa maanta waxa uu magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu ka dhaxfuray ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gisweynta xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye ee gobolka Awdal oo ay horboodayaan musharaxiinta xisbiga ayaa kumanaan qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbi xaakimka kulmiye kala qayb galay ololaha maalinka koowaad ee xisbigaasi. Kumanaan taageerayaal oo kasoo kala boqolay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay isugu yimaadeen barxadda weyn ee Kheyriyada, iyadoo halkaasi gundhug ay u ahayd soo bandhigidda cududa taageero ee murashaxiinta xisbiga kulmiye. Hadalla kooban oo laga jeediyay Kheyriyada magaalada Boorama ayaa waxay u dhaceen sidatan. Runtii maanta hadal ma badinayo, maanta waan idiin mahadnaqayaa maadaama ay raacdu kulushahay, aad soo xilqaanteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa taageeradiina u muujiseen, eed ugu muujiseen xisbiga kulmiye, eed ugu muujiseen xildhibaanada ka sharaxan xisbiga kulmiye. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahadnaqaynaa sidaad u soo galbiseen, waan idku mahadsantihiin. Guul badan noo rajeynaya maalinta 15-da waa idinka weynaynaado. Sidaad ugu yeelisaan fartana ugu yeelaya. Waxaan idin leenahay kadaf kadab u rooro kulmiyo kaalay, kabaha soo gasho kulmiyo kaalay, kob waliba joogo kulmiyo kaalay. Taageerayaasha isu keenay quruxda intaleeg aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaad tihiin xisbigii qaranka, xisbigii dowladnimada aad tihiin. Guul baad muujiseen, alxamdulilah, aad baad u mahadsantihiin. maalin bay idin hadhay maalintii guusha idin hadhay. Waa xildhibaanadii u noogu dalbinayseen maalinta odayntana waa inaad bantaa ku ogaataan xildhibaanada sharaftameed. Cid kastoo inala tartamaysay maanta waa u guusku xuseen. Waxaan leeyahay taageerayaasha xildhibaanada xusbiga kulmiye guulaysta baan leeyahay. Waa mahadnaq aan u mahadnaqayno xildhibaanada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee maanta sawiradoodii iyo boorarkoodii iyo calaamadihii loogu coday lahaa baakanku ku soo bandhigay iyo awooddii iyo taageeradii xuduuddii ay ku lahaayeen bulshada soo dooranaysa. Runtii waxay muujiyeen awooddii ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda iyo taageerada iyo kalgacalka. Marka mahadnaq badan baan idin jeedinaynaa maalinta 15-da May ee ah maalinta codka lagu hubsanayo nin walba xildhibaanka uu maanta u soo baxay ee uu taageeray. Waxaa looga baahan yahay inay maalintaana ku hubsadaan codka. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee taageerayaasha murashaxiinta u ah ee u adkaystay cadceed ilaa xalay soo sheegay ee maanta cadceed taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa murashaxiintana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku moogtahay awguri idin leeyahay in dadkiinni aw sidaa idiin daba joogsado. Aad iyo aad baan awguri idin leeyahay. Waxaana filayaa oo rajaynayaa inaan ka baryaa maalinta foodku u dhacayo ee bishu ay 15-da tahay sidaa cadceed aad ugu adkaysanaysiin si kan sii daran ugu adkaysta. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku
ku isticmaal moobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group